ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dawladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyay Allaah uu naxariistay marxuum General Maxamed Sheekh Cusmaan Badmaciye oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waabari ayaa aaskaasi qaran inoo qayb galay warbixintan ayuu inoo diyaariyay. Abbaara saacadu markay ahayd 8:00 subaxnimo ayaa garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho waxaa soo cagadhigtay diyaaradda Turkish Airways oo saarnaa meedka Allaah uu naxariistay General Cusmaan Sheekh Cali Badmaciye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga waddanka Soomaaliya isla markaana ku xanuunsanaa waddankaasi Mareykanka. Xilliga laga soo dejinayay meedka garoonka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya sida wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada booliska xoogga iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi kadib meedka waxaa loo soo qaaday masaajidka isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, halkaas uu salaada janaasada lagu la tukaday, waxaana ka qayb galay salaada janaasada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka qayb gashay salaadaasi janaasada. General Cusmaan Sheekh Cali Badmaciye ugu dambeyntii waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Munaasabad loogu baroordiiqayay General Cusmaan Sheekh Cali Badmaciye waxaa lagu qabtay wasaaradda gaashaaniga ee magaalada Muqdisho oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo helada oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi baroordiiqda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Axmed Jimcaali Geedi oo ka sheekeeyay taariikhda uu ka yaqaanay General Cusmaan Sheekh Cali Badmaciye. Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan ka tacsiyeelayno geeridii ku timid Allaah uu naxariistay General Cusmaan Sheekh Cali. Haddaan wax yar ka idhaahdo, waa saraakiishii hore oo xoogga dalka Soomaaliya, nin oday uu ahaa, wuxuu ku dhashay Cadale 1938, macalin ayuu noqday markii uu waxbarashadiisa dhammaystay, kadibna wuxuu u wareegay tartan markii uu galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday General Cusmaan Sheekh Cali Badmaciye. Waxaan meeshaan u wada nimid maanta sagootinta General Cusmaan, marxuum Cusmaan Allaha u naxariisto, waa hubnaa diintana waa lagu sheegay sida ummadda Soomaaliyeed u jecleed in Ilaahay u jeclaaday oo u ceshaday oo oofsaday. Munaasabadda aaskiisa ee ka soo bilaabatay dalka Mareykanka in laga keeno meydkiisa iyo eheladii soo raacday, dowladda qaranka ee fududeysay heerarkeeda kala duwan balse loo xil saaray guddiga farsamada ee hogaaminta gudoomiyaha gobolka duqa magaalada Thaabit, aada iyo aada aan uga mahad celinaynaa qof walba qof qiimo ku leh qaranka sidoo u sharfo u qiimeeyo ayaa isagana loo qiimeyn doonaa loona sharfi doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gabagabadii munaasabadaasi baroordiiqda ka hadlay isagoona ugu horeyn tacsi u diray qoyskii eheladii uu ka geeriyooday marxuum General Cusmaan Sheekh Cali, wuxuuna sheegay inuu ahaa halyay qaran oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in lagu tilmaami karo nabadoonka ummadda Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay. Ugu horeyntii waxaan halkan ku bilaabayaa oo aan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday generaalkii taariikhdiisa iyo sharaftiisa halkan lagu sheegay. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa caruurtii uu ka tegay, Maxamed iyo Mulki iyo Xamdi, Aamina, Cabdulcasiis iyo Sahra iyo dhammaan eheladiisa. Waa idinkaga tacsiyeynayaa, waxaana idinkaga mahad celinayaa inaad la qaybsateen qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir, Telefishinka Somali News, garoonka diyaaradaha Muqdisho.